dhalinyarada gobolka awdal iyo degmada gabeelay ee ku nool magaalada muqdisho ayaa kulan wada tashi iyo soo dhaweyn ah ku maamusay fanaanka caanka ah ee Soomaaliyeed Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Nimcaan Hillaac kaasoo maalmahan ku sugnaa magaalada caasimadda ee muqdisho kulanka ayaa soo qaban qaabiyay dhalinyarada ka soo jeeda awdal state iyadoo ay sheegeen in si wanaagsan ay u soo dhaweynayaan Nimcaan oo ay sheegeen in siniyad leh ay ku soo dhaweynayaan sidoo kalena ay isku duubnidu tahay mid muhiim ah kulankan waxa goobjoog ka ahaa haween dhalinyaro aqoonyahanka saraakiil ciidan iyo marti sharaf kale ugu horeenti Xuseen Baare oo kamid ah gudiga soo qaban qaabiya kulanka ayaa goobta ka hadlay waxaan soo dhaw markaa waad waxaan ku soo gootin doonaa waxaan wada tashan doonaa kulanka oo ujeedadiisu waxa weeye wada tashi Nimcaan Cabdiraxmaan safra badan buu galay maamulka goboleed uu tagay madaxda la kulmay war badan buu nooga wadaa qurbuhu ka yimiday Jabuuti uu tagay wax badan oo u dhahay jira oo jecla si tarbiyad loo wadaago marka inagana waan dhageysan doonaa wixii comment iyo xagga dhammaan ka bixin doonaa insha Allah bilaha kariim munaasabadan ay badankeeda isaga ay ku socon doontaa oo inaasanta dhammaantii dadweynaha waan daga soo ajiibteen waan naga mahadcelinaa qaabilaadda qaar ka mid ah ururada haweenka dhalinyarada hodayaasha dhaqanka saraakiisha ciidamada ee ka soo jeeda awdal isteed ayaa sheegay in si niyad leh ay u soo dhaweynayaan sidoo kalena waxa ay tilmaameen in wada tashiga dadka ka soo jeeda awdal isteed ay tahay mid muhiim ah aan waraalo soo dhaweynaynaa waa kugu garab taaganahay halganka mar walba anagu waxaan nahay dad u taagan inay u halgamaan dadkooda gada buursinimo wax ka hooseeya oo anigu meel walba waan kaga hadlaa waa saddex dhadhaar oo caabiyaan oo iyaga magacyo ula baxeen saddexdaa magac in la gubo anigaa gubaya inaad la gubtaan diyaar routin marka inagoo isku duuban oo diyaar waa inaan ku dadaalno walaalkay Nimcaan farxad bay noo tahay inaad maanta nala kulanto walowan aad uga xunnahay inuu naga daaha kulankaagu in badanna aan raadinayna inaan kulamo noocaniya iyo mataqaanaya aan isweydaarsano afkaarta iyo aragtiyaha nagu kala jira marka insha allahu bilkariin walaalahayga qaaliga gabdhahana soo marteen gabdhahana ugu yimiday sharafta badan leh aad bay u mahadsan yihiin martiqaadkii naga ogolaaday wiilasha kadaalika وإن السلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كثر البنت أو الشوفية وهو الآن المعروف إلى كل من على الله وفي كل من بالبالية إلى يمد وفسات نور. تمام؟ من عام حفظ الله يا هرو من عام الصومالي من البلد يا سيدي سمعي عيش صومالي في بلد يا كوبا سيدي شرف يا كوبا سيدي بلد يا كوبا سيدي صومالي كاسون ما تفتح يا كوبا. وسام wardhalinyaray waxay noo taageen oo ay masuumeysaa maanta qiyamkiina iyo sharafkiina sidaa u xoreyn lahaydeen midhacasna ha noqoto xirjidhiiga ha noqoto anigu markasta waxay iga go'an tahay qiyamka iyo sharafka gada buursimeeshan doonaan gaarsiiyey inaan kor wadno fanaanka caanka ah ee Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Nimcaan Hillaac ayaa uga mahadceliyay sida ay u soo dhaweeyeen dhalinyarada ka soo jeeda awdal isteed ee ku nool caasimadda Soomaaliya Muqdisho marka xiga waxaan aad iyo aad mahadcelinayaa sida iga jirteen codsiga ahaa inaynu isku imano kareena odol ahaan bulshada ku nool Muqdisho kulankani waxaan soo imaday walaalkay Xuseen anigoo jimid jooga waxaan ka cudur daarinayaa inaan idinka soo macnaha dib soo daahiyay kulankan qorshahaygu marka hore wadanka imanayay waxa uu ahaa inaan ku horeysiiyo reer awdal kulamadii lagu horeeya laakiinse Soomaali baan soo kala baxaynay deetana waxaan soo kooya hagi wasu dabay ta saadira xidmo oo iyagu ku reexsan maayaan marka xiga galabta farxad weyn bay tahay la joogo Soomaali ku maamara maraakiibta turki ka wajin tahay marka inaan turki la joogo maanta aad baan u faraxsanahay Faadumo Cabdi Qadir ee ITV ga dalsan Muqdisho